halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysan 89 MHz jawhareena waaxigeeda barta internetka aan ku leenahay cityfmsomali.com. Waa maalinta Sabti ah, taariikhda ay tilmaamaysaa 26ka bisha 12aad December sanad 2020. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya aad ku dhigeysan doontaan waxaa ka mid ah: wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo kulamo ka waday maalmahan dalka Turkiga; odayaasha Matawan oo ku baaqay in maamul loo sameeyo degmada Matawan; mid ka mid ah wasaaradaha Koonfur Galbeed oo kulamo wada tashi ah ka furay Bakool. Kuwaasan waxay ahaayeen qodobada warka Saaka iyo Soomaaliya. Inta ka horeysa warka caalamka iyo Abuukar Cali Cadaabi. aad aad umaadsan tahay daacad. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay hadal lawan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo ku aadnaa in dowladda federaalka laga joojiyey lacago uga imaan jiray beesha caalamka oo loogu talagalay doorashada dalka ka dhicaysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa beeniyey hadalka kasoo yeeray Khayre, islamarkaana waxa uu sheegay in aysan jirin wax lacago ah oo laga joojiyey dowladda Soomaaliya, uuna warkaasi uu ku tilmaamay in uu yahay been abuur. Doon ku degatay xerada Alberti ee ku taala xadka ay wadaagaan Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa waxa ay galaaftay nolosha 26 qof. Dabaylo xoogan ayaa sababtay in ay doontu khuusto. Sarkaal maxalli ah ayaana sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. 19 qof ayaana saarnaa doontaasi, ugu yaraan 21 qof ayaa laga soo badbaadiyey, sida uu sheegay Ashraf Oromo. Sarkaal badmaaxa ayaa sheegay in badqabka oo aad u liita iyo cimilada oo si degdeg ah isu beddelaysa ayaa waxa ay sababtay in shilalku ay caadi ka noqdaan xeradan. Isbahaysiga mucaaradka ku ah dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in ay joojiyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda xilli maalinta Axada ee birito ahna la filayo in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho. Kooxaha falagada ayaa muddo 7 laga joogo bilaabay weeraro, iyaga oo ku hanjabaya in ay socod ku gali doonaan magaalada caasimada ah ee Bangu. Iskudaygaasi oo la hakiyay kadib markii ay dowladdu u khaystay Ruushka iyo dalka dariska la ah ee Rwanda. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo fiidnimadii xalay ahayd xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka degmadaasi. Goob joogayaal ayaa ku waramay in rag hubeysan oo burcad ah ay wiilka dhalinyarada ahaa ay ku dileen xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir. Dilkaasi ayaa yimid kadib markii uu muran kooban uu soo kala dhexgalay burcadda iyo marxuumka dhintay. Ugu dambeyna, saaxiibyaal ganacsatada Soomaalida ah ee qaadka ka keeni jiray dalka Kenya iyo kuwa ugu shaqeysan jiray gudaha dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in uu saameyn ku yeeshay khilaafka xoogan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaarkood waxa ay sheegeen in xilligan ay aad uga walaacsan yihiin nolosha qoyskooda, maadaama uu istaagay ganacsigii uu ku tiirsanaa noloshooda, isla markaana aysan ogeyn xilliga dowladda Soomaaliya ay xayiraadda ka qaadi doonto jaadka laga keeno Kenya. Guud ahaanna waa iga intaas saaxiibyaal wararkii caalamka. Markana waxaan dib idinkugu celinayaa Maxamuud Cali Cumar iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya. Maxamuud. Uu maasan yahay Abuukar Cali Cadaabi oo warka caalamkan u akhrinay. Sida warka hordhacaad ku maqlaysiinba, kulan isdhexgal bulshada degmada Jawhar ayaa ka dhacay magaalada Tani Jawhar, caasimadda maamulka Hirshabelle. Abuukar Cali Cadaabe ayaa sii dheereynaya. Waa madal isdhexgal bulsho, goobtuna waa caasimadii Hirshabelle ee Jawhar. Waxaa ku sugan mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyaal, wasiiro maamulka gobolka iyo kan degmada Jawhar. Dhanka ururada bulshadana waxaa ku sugnaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Jawhar. Abwaano
oo ay garab taagan yihiin laxmiistayaal iyo kuluxeyaasha heesaha wadaniga ah iyo kuwa kale ba ayaa madashan isdhexgalka ku sugnaa balse damaashad awgiis qaadista heesaha wadaniga ah ayaa waxa qayb ka ahaa masuuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan isdhexgal sababta ugu weyn ee caasumaadda madashan maamulka iyo kan degmada Jowhar ayaa waxa ugu horeen ka hadashay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeelaha Dhexe Fortun Aadan Xeyfo waxa ayna tilmaamaysaa muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahay isdhexgalkan bulsho maanta waxay noo tahay sharaf weyn in jibiil labaad oo aan sameynayno isdhexgal bulsho dhalinyarada iyo haweenkana waxay u tahay dhiirrigelin guud ahaan waxaan ugu mahadcelinayaa fadhigan qofta badan leh maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Jowhar sidoo kale waxaa ka hadlaya gudoomiye ku xigeenka siyaasadda gobolka Shabeelada Dhexe Maxamed Sheikh Cabdi Xandow waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la badiyo isdhexgalka bulshada waxaana madaxda maamulku uu ugu baaqay in ay sii wadaan arintan nabadaan aad Ilaahay u noo siiyay aan ku raaxaysano ku naaloono waqti waliba aan ku qaadan doono haddii Ilaahay yiraahdo waxaan codsanaynaa dhammaan haddii safkiyan baarlamaanka dadka nagala jooga haddii tiradii hore ee tiradan oo isma yihiin waxaan rabnaa in gudoomiyaha baarlamaanka inaan noo qabanay yimaadaan oo madaxweynihii yimaado hadda waxaan la jooga dhammaan baarlamaanka dowladda Tirshabeel laakiin hadda ahaan oo ogaas bulu weeyahay ogaas iyo dhammaan xildhibaan waxaa laga rabaa inaan isdhexgalka bulshada aad badisaan dhalinyarada aad dhexgashaan bulshada aad dhexgashaan si aad u ogaataan wacyiga iyo yacni nabadgelyada iyo hab walba oo markaas ay dadkiina ay ku nool yihiin si aad ula socotaan cusmaan maxamed mukhtaar cusmaan baarey gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa shaaciyay in tani ay ahayd mid la wada sugayay toddobaadyada soo aadanna ay sugayaan si uu u bato isdhexgalka bulshada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay iga gudoomi salaan kale ilaaba sidaan hore u ballan qaadnay jimcihii hore ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu dhigay gogosha haddana ka maamul ahaan waxaan gudanay ama aan magaciisii aan fulinay ballanqaadkeenii ahaa in maanta gogosha anagu aan leenahay jimcadu tahay jimcada kale waan ka sugaynaa ciddii ballanqaadi doonto haddii oo arki waynina kolbaso ay noqon doontahay xildhibaan buuli oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ka soo qayb galay madashan lagu soo bandhigayay bilicda Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaciyay in caasimada Hirshabeelle ay tahay mid amni ah waxaana maamulka heer gobol iyo heer degmo uu ugu baaqay in ay sii ballaariyaan howlaha wada sheekeysiga madaxda iyo bulshada yacni isdhexgalka bulsho waxaan ku faraxsanahay nabadan iyo xafladan quruxda badan ee uu noo bilaabay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka heer degmada heer gobol iskaashanayna ay iyaguna ay munaasabadan labaad ay ballan qaadeen anay ay ka sii ballaariyeen tii hore ay aad uga sii ballaariyeen uga mahadcelinaynaa haddii aan lahaa annaguna xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle annaga laftirkeennu dadaalka dhinacaan ku leenahayoo jimcihii hore inta aan ku joognaa dabaanta labadoodaan ku joognaa jimcaha dambe sida gudoomiye noo ballan qaaday hadiina waxaan u malaynaa inaan mataqaana hadda qof baan laga soo tegi doonin marka waxaan aad ugu faraxsanahay amniga iyo nabadda ka jirto caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle isdhexgalka bulshada ay ka shaqeeyeen maamulka heer degmada heer gobol iyo heer isteed ba iyagoo iswada kaashanayo waa soo dhoweynaynaa Jowhar waa caasimada Hirshabeelle waxaana maalmahan dambe ku soo badanaya mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada ku qabanaya madalada lagu soo bandhigayo bilicda iyo nabadda ka jirta deegaanada Hirshabeelle gaar ahaana magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran Abuukar
علي عدابي أبو كريري راضي يو تي في قسيتي مقالة دي جوهر. وفد كسعود الدولة فدرالك الصومالية وكسر ذلك تركيا أيام معلمهم بقول ما كودي ودن كاسي تركيا ودن كتركيا أو كم دا ودم هذا الصومالي كعاوية لنعيد أمنية سياسة ديار مكلي أيام وح كسرن وفد وجايمنيو وزير كعدالة ويقاب كيهن حيرالية جود إقرانك حبنا كسعود محكمة سرى ذلك يمسورين كلي سلامان محمد محمود حراريها قود إيه قرنكا أيا كولومالا خاتي ديجي سوادنكا توركيغا باكر شاهم وحونا الشيغي سلامان سيدي اللوادة حير إلا لي سوماليي إيه توركيغا أسكيكا شنال هايين أرمها عدالة دياري مكالي واح أغمي مسناء وآن كلا هذا اللي حراريها قود جمهورية دا دالكا توركيغا وحوي هرمرينتا حفيزك حراريها قود إيه قرنكا ويقوه الرئيسو dismaha u baahan yahay xafiiska xeerarka guud ee qaranka ee way soo dhaweeyeen codsiga aan u jeedinay waxayna noo balan qaadeen inay wax ka qabanayaan waxyaalaha kale aan kala hadalno waxa kamid ah in ay qayb weyn ka qaataan dhisida aqoonta xeerarayaasha ayagoo balan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan macadka tobar garsoorka Soomaaliya oo Soomaaliya hadda dhismaheeda ay ku mashquulsan tahay ayna balanqaad buuxa siiyeen inay ku xiri doonaan akadeemiyada tababarka dalka Turkiga waxa farxad weyn ii ah in aan booqashadaas ujeedooyinkeedii aan gaarnay aan rajaynayo mustaqbalka dhow in wax badan ka xaqiiqoobayaan wafdiga ayaa intaas ka dib booqasho ku tagay mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee waddanka Turkiga garahan magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeyo guud cilmi waasiga ayaa intaas ka dib ka warbixiyay waxyaabaha ay soo bandhigeen ayna u baahiyeen in laga taageero xabsiga ugu weyn Ankara dhamaan qaybihiisa warshadaha farsamada gacanta oo dhan inta looga shaqeeyo qaybihiisa dhan baa booqan kadib waxaan taariikh yar oo gaaban ka siinay ciidamada asluubta Soomaaliya waqtigii dowlad burburkii ka hor siday ahaayeen iyo sida ay hadda yihiin xabsiyada waddanka ku yaal 64 xabsiye ahaayeen hadda waxa shaqeeya oo xabsiyo furanay waa 24 kaliya marka waxaan ka codsanay inay gacan naga siiyaan xagga seminaarada deriska ciidamadu qaataan in ismaha xabsiyada iyo dhammaan qalabaynta ciidamada odayaasha degmada Mataban ayaa ku baaqay in maamul loo sameeyo degmada Cumar Guux ayaa sii ambaqaadaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Mataban ee gobolka Iiraan ayaa ku baaqay in maamul loo sameeyo gudaha degmadaasi oo xilligan aan lahayn wax maamul ah oo ka shaqeeya mid ka mid ah odayaasha ayaa shaaciyay inay ka tirsan yihiin maamulka Hirshabelle gaar ahaan gobolkiisa Hiiraan waxana uu sheegay isdhexgalka Soomaalinimo in gabi ahaanba ay dadku wada deeqdo mid walbana u dan ah isla markaana ay tahay in laga shaqeeyo sidii la isaga kaashan lahaa amniga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada wax walba dhanka kalena waxa uu ugu baaqay dawladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay degmada Mataban ay maamul u sameeyaan taasi oo aan xilligan lahayn wax maamul ah oo markaasi ka dhisan waxaan ugu dhacday dalka Soomaaliyeeyu way wada degan tahay inaanna Hiiraan wax ku lahayn ayaa cadeymo kuwooduna soo gaargaaraya cadeymahaasan waxaan rabnaa inaan wax yar ka taabto anagu waxaan reer Hiiraan anagu Hiiraan aan degana Hiiraan waa ku dhashay dadku mana sheegahana waana Soomaaliyeena isdhexgala faa'iido u ah iyo wadajir ilka wada jiray wax ku gooya qodob iyo kala qolo sheegad waxba kuma taraan waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya amase Hirshabelle amase intii maamulka Mataban inaan helnaa rabnaa isagoo dhisan isagoo taagan isagoo xafiiskiisu furan yahay
asagoo shaqeynaya. Hadalka odayaasha ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kooxo ku labisan dareeska ciidanka dawladda Soomaaliya ay jidgooyooyin amaba isbaaro u tiilay, balse haddu ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dawladda Soomaaliya ee loo yaqaano Harmacad. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Mid ka mid ah wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah ka furay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wasaaradda Hawlaha Guud ee guriyeynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa wadaa kulamo ku saabsan wadatashada sharciga dhulka oo ay meel mariyeen xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda Hawlaha Guud ee guriyeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Wadanni, ayaa shaaciyay in wasaaraddu go'aansatay in bulshada u soo bandhigto sharciga sida wadatasho loona sameeyo oo muhiim u yahay maamulka. Waxaan ku jawaabaa marka codsiikin ee wasaaraddu waligaa go'aansatay intii kooyta xudur oo sharciga la seen bandhig aragtan fahantan wala comments gabta ka darsatan si midaasan aragtan yaan ha gudbiidan baarlamaanka wali ma ansixayna wili walay ka darsada kor aan sheego kortaa baarlamaanka yoolay wal ka dara kor yoolay wal ku dhimi kor hata laakin baarlamaanka way ku turjumay matalay shacabka geeg lankasta meel la fadhi laga xilibaan ay Koonfur Galbeed rooga fariintii suu gudbiisada kor er kor sharciga muhiimu yaani qodobkaas ay ka dooray masahay ku dhimoy masasa ka fay leeyahay aan saxiyo markuu jeedin ku bimsan ko inta taaso dhawaan ay ahayd markii madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis lafta gareen uu shaaciyay in la bixin karin dhul aan sharciyeysanayn dhanka kale laguna dhawaaqay inay san jirin dhulkii la bixiyay wixii ka dambeeyay 1990-kii. Maxaad ka taqaanaa qaabka loo tuuro ama xirfadleyda gamoon turista? Qaybaha dambe ee barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya ayaad ku dhigeysan doontaan saaxiibyaal. Deeq raashina ayaa la gaarsiiyay dad barakacyaal ah oo ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose. Umar Guux ayaa sii dheeraynaya. Afgooye waxay ka tirsan tahay degmooyinka gobolka Shabeelaha Hoose. Sanadkan waxaa ku fatahay wabiga Shabeelle ee mara deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi iyo gobollo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka barakacay dad aad u fara badan oo gaaray duuleedka degmada halka kuwa kalena ay u barakaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba maanta waxaa la gaarsiiyay dad barakacyaal ah oo ku sugnaa duuleedka degmada Afgooye raashin gargaar ah oo loogu talagalay in wax loogu qabto. Raashinkan ayaana waxaa laga keenay waddanka Qatar iyadoona hay'ad ka shaqeysa arrimaha gargaarka isla markaana laga leeyahay waddanka Qatar ay gargaarkaasi gaarsiisay gudaha degmada Afgooye gaar ahaanna dadkii barakacyaasha ahaa ee ka barakacay fatahaaduhu la gaarsiiyay. Afgooye iyo meelo dhowr ah oo ka tirsan Shabeelaha Hoose ayaa sanadkan waxaa si weyn u saameeyay fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ugu talagalay in dadkaasi wax loo qabto isla markaana loogu deeqo waxyaabaha qootul daruuriga ah sida raashinka iyo sidoo kale agabkii kale oo ay kaga gagan balnahayeen dhaxanta iyo sidoo kale qabowga dhacaya. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Qaybii dambe ee barnaamijka Saaki iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay warka caalamka oo uu qoray Cali Cadaabe. Aadaad u mahadsan tahay daacad. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay hadal labaad ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ku aadnaa in dawladda federaalka laga joojiyay lacago ugu imaan jiray beesha caalamka oo loogu talagalay doorashada dalka ka dhacaysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa beeniyay hadalka ka soo yeeray Khayre isla markaana waxa uu sheegay in aysan jirin wax lacag ah oo laga joojiyay dawladda Soomaaliya uuna warkaasi uu ku tilmaamay in uu yahay been abuur. Doon ku degatay xerada Alberti ee ku taala xadka ay wadaagaan Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa waxa ay galaaftay nolosha 26 qof. Dabaylo xoogan ayaa sababtay in ay doontu quusto. Sarkaal maxalli ah ayaana sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. 19 qof ayaana saarnaa doontaasi, ugu yaraan 12 qof ayaa laga soo badbaadiyay sida uu sheegay Ashraf Oromo. Sarkaal badmaaxa ayaa sheegay in badqabka oo aad u liita iyo cimilada oo si degdeg ah isu beddelaysa ayaa waxa ay sababtay in shilalku ay caadi ka noqdaan xeradan. Isbahaysiga mucaaradka ku ah dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in ay joojiyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda xilli maalinta Axada ee birito ahna la filayo in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho.
kooxaha falagada ayaa muddo toddobaad laga joogo bilaabay weeraro iyaga oo ku hanjabaya in ay socod ku gali doonaan magaalada caasimada ah ee Bangu. Iskudaygaasi oo la hakiyay kadib markii ay dowladdu u qeystay Ruushka iyo dalka dariska la ah ee Rwanda. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo hubeysan oo fiidnimadii xalay ahayd xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka degmadaasi. Goob joogayaal ayaa ku waramay in rag hubeysan oo burcad ah ay wiilka dhalinyarada ahaa ay ku dileen xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir. Dilkaasi ayaa yimid kadib markii uu muran kooban uu soo kala dhexgalay burcadda iyo marxuumka dhintay. Ugu dambeyna, saaxiibyaal ganacsatada Soomaalida ah ee khaadka ka keeni jiray dalka Kenya iyo kuwa ugu shaqaysan jiray gudaha dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in uu saameyn ku yeeshay khilaafka xoogan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaarkood waxa ay sheegeen in xilligan ay aad uga walaacsan yihiin nolosha qoyskooda maadaama uu istaagay ganacsigii uu ku tiirsanaa noloshooda, isla markaana aysan ogeyn xilliga dowladda Soomaaliya ay xayiraadda ka qaadi doonto jaadka laga keeno Kenya. Guud ahaanna waa iga intaas saaxiibyaal wararkii caalamka. Markana waxaan dib idinkugu celinayaa Maxamuud Cali Cumar iyo barnaamijka Saakiyo Soomaaliya. Maxamuud Mahsinid Abuukar Cali Cadaabe, maxaad ka taqaanaa xirfadda gamuun tuurista ama qaabka loo tuuro gamuunka? Warbixin arrinka ku saabsan Cumar Guux ayaa mar labaad sii ambaqaadaya. Britain, yacni tartan falaar gamis ah ayaa hadda halkan ka socda. Odayaal hore iyo dhalinyarada maanta qaybtood ayaa tartankan uu u dhaxeeyaa, waxaana gamuunka iyo qaansada ay ku tooganayaan caag bartilmaameedabikar Sabriye Maxaad oo ka mid ah odayaasha deegaanka Jowhar ayaa inoo sharaxaya tartankan. ku magac dheer Iker Jesto. Waxaa meeshaan aan ku cayaarnaa gamuun oo odayaal laga soo garo kaabka abal aan dhelino. Hase ahaatee, wax hadda aniga aan bar oo noo bannaan ma jirto, dhowr baraan laga soo kiciyey. Hadda baradaan aan samaysanay meelin ku gaari doonno ilaa yaqaan. Waxaan rabnaa inay bar nadiif ah oo gamuunley ku cayaarto loo soo daabasho doonto. taasaan jecelnahay. Tii adligeed waxaan jecelnahay inay macnaha wixii mas-uuliyiin ah gobolka Shabeelle dhexe ku dhaqmaayo inay barnaan noqon madax banaan madax banaan naaga dhigto. Waxaynana Ilaahay kuma darnaaday aan si nadiif ah ugu dhilin. Buurkan geesaha laga soo kici, haddana isna idhacdaan ka samaysan waana laga soo kici. Hadda waxaan joognaa buundada agteeda. Waxaan jecelnahay inay noolagu dhaafo. Saasaan ayaan doonin hadda la yiraahdo. Maya fardu waa jiro oo macnaha koolayaal oo la isticmaalo wax oo aan loo yimaado oo mas-uuliyad oo naga soo qayb qaatay ma jirto. Marka Ilaahay kuma darna, waxaan jecelnahay inay taas laga taakulo ee gamuunta khaasada waa jabaysaa ugu yaraan $15 ugu yar. Gamuunta khaasada $15 khaasada $15 ugu dambeeya tan $1 waa. Waxaana barasho waaye in la bartana xaq waaye, wax shuruud ee waaye in la barto. Maayna ma wax oo Ilaahay kuma daa iska bara iska dhele ma aan lagu kaftamo ma lagu caaytamo. Sharciga sidii ay macnaha shuruudadu ay tahay oo odalka soo gaaray lagu caaytamo ma lagu talagalin. Waxaa loogu imaada meesha cibaadaysi waaye. Haddaa lagu caayo barta waa qashay noqonay. Waxaana wax hadda aan bilaabin wax waa samayaal hore wax lagu soo dheela jiray waa. Maan waxa la bilaabaa in la bartana shuruudda waaba. Gamuunta waxaa laga sameeyaa iqaansada dhadhaya laga sameeyaa. Gamuuntan waxaa laga sameeyaa geed oo muruliya iyo dhibi waa laga sameeyaa. Marka intaas waa laga sameeyaa, laakiin ma haysan hadda wax noo keena qalabkaas. Waxaan jecelnahay si dhaqsi leh in lagu soo keena doono. Saasaan jecelnahay dadka haddii loogu talagalo mid dilay waa jirta iyo mid oo macnaha feero jibis ah oo cabadi isku waardiyeynaysa ilaan tuuka oo macnaha qaab xumaa jiro. Marka
waxa loogu tala galay in macnaha midka golaha oo kale oo kale inta lagu dhifto feera ninka dilsi uu saa gurdaabo maxaa kaga galay aad yiraah waa dilaha si fiican u dilaa wili ma jiraan wax darajo oo lagu gaaro oo qofka lagu qiimeeyo markii gamoonka uu dheelay haa waxaa jirta ganaaya jira oo qaabilsan oo abaan duulaha oo ciidamada camal ah ayaa jira waxaa laga dambeeyaa ganaayaal waxaa lagu sii xiga eele hargaanti waxaa uu sii weyn dibe marka saasa jiko oo naagta oo macnaha guriga oo ma joogto jikada oo ganaayga xukunta jikaa la yiraa iyadaa saasi xukunto wixii oo qalad gala iyada haddii cafis yiraahdo waa la cafina haddaa cafis ma ahan tiraadan waa la dila kooxdan ayaa galab walba isugu yimaada halkan si ay u soo celiyaan dhaqankii fallaargemista ahaa oo sii lumaya cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar umeesi iyo cumar guux warkii ku saabsanaa qaabka gumun tuurista uu marka ah noo falanqeeyay barnaamijka saaki iyo soomaaliya halkan ayna ku soo afmarinaa barnaamijka saaki iyo soomaaliya waxaa niila socodsiinaya anigoo daacadda halka uu soo saaray cumar guux farsamadii joker intaana soo afmeerin warka caalamka iyo abuukar cali cadaabe aad aad umaadsan tahay daacad xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ka hadashay hadal labaan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre oo ku aadnaa in dowladda federaalka laga joojiyey lacago uga imaan jiray beesha caalamka oo loogu talagalay doorashada dalka ka dhicaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan duucaale bayle ayaa beeniyey hadalka ka soo yeeray khayre islamarkaana waxa uu sheegay in aysan jirin wax lacaga ah oo laga joojiyey dowladda soomaaliya uuna warkaasi uu ku tilmaamay in uu yahay been abuur doon ku degatay xerada alberti ee ku taala xadka ay wadaagaan uganda iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee congo ayaa waxa ay galaaftay nolosha 26 qof dabaylo xoogan ayaa sababtay in ay doontu khuusto sarkaal maxalli ah ayaana sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee a f b 10 qof ayaana saarnaa doontaasi ugu yaraan 12 qof ayaa laga soo badbaadiyey sida uu sheegay ashraf oromo sarkaal badmaaxa ayaa sheegay in badqabka oo aad u liita iyo cimilada oo si deg deg ah isu beddelaysa ayaa waxa ay sababtay in shilalku ay caadi ka noqdaan xeradan isbahaysiga mucaaradka ku ah dowladda jamhuuriyadda afrikada dhexe ayaa sheegay in ay joojiyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda xilli maalinta axadda ee berito ahna la filayo in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho kooxaha falagadda ayaa muddo 7 laga joogo bilaabay weeraro iyaga oo ku hanjabaya in ay socod ku gali doonaan magaalada caasimada ah ee bangu iskudaygaasi oo la hakiyey kadib markii ay dowladdu u khaystay ruushka iyo dalka dariska la ah ee ruwanda warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo hubeysan oo fiidnimadii xalay ahayd xaafad ka tirsan degmada wadajir ee gobolka banaadir ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka degmadaasi goob joogayaal ayaa ku waramay in rag hubeysan oo burcad ah ay wiilka dhalinyarada ahaa ay ku dileen xaafadda nasteexo ee degmada wadajir dilkaasi ayaa yimid kadib markii uu muran kooban uu soo kala dhexgalay burcadda iyo marxuumka dhintay ugu dambeenna saaxiibyaal ganacsatada soomaalida ah ee khaadka ka keeni jiray dalka kenya iyo kuwa ugu shaqaysan jiray gudaha dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in uu saameyn ku yeeshay khilaafka xoogan ee ka dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo kenya qaarkood waxa ay sheegeen in xilligan ay aad uga walaacsan yihiin nolosha qoyskooda maadaama uu istaagay ganacsigii uu ku tiirsanaa noloshooda isla markaana aysan ogeyn xilliga dowladda soomaaliya ay xayiraadda ka qaadi doonto jaadka laga keeno kenya guud ahaanna waa iga intaas saaxiibyaal wararkii caalamka markaana waxaan dib idiinkugu celinayaa maxamuud cali cumar iyo barnaamijka saaki iyo soomaaliya maxamuud mahadsanid abuukar cali cadaabe barnaamijkii saaki iyo soomaaliya waa anaga intaa barnaamijkan mid laceyna intaanu kulmi doonno sidaa iyo nabadgelya